ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ayaa waxa ay maanta kulan ku qabteen caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaana ay uga hadleen arrimaha xuquuqda insaanka ee soomaaliya warbixintan waxa magaalada muqdisho ka soo diray wariyaha somali channel abdul qadir al xuseen koronto kulankani looga doodayay xaaladda xuquuqul insaanka soomaaliya oo soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa muqdisho ku yeeshay ururada u dooda xuquuqul aadanaha iyo xubna ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed waxaana kulanka dooda oo ahaa wajigii koowaad looga dooday ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sidii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhaca gudaha dalka soomaaliya kulanka dooda way xukuumadda ku ururinaysay talooyinka ururada bulshada rayidka ayaa deeqa yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta haweenka soomaaliyeed ee ida waxa ay ka warbixisay qaybaha kulanka loogu qabtay magaalada muqdisho halkan waxaa fadhiya ururadii oo maaragtay dhinac walba waan xulistooda waan ka egnay si ay uga turjunto arrimaha badan oo maaragtay human rightska looga hadlayo maadaama ay badan yihiin waxaan isku daynay in aan maaragtay u yeerno hay-adaha samafalka oo human rightska ku takhasusay kuwa waxbarashada kuwa ka shaqeeya IDP-yada suxuufada dadka oo maaragtay arrimaha oo minority-ga laga tiro badan yahay rightkooda raadiya dadka maaragtay disability-ga raadiya si oo maanta wadahadalka maanta isugu wada joogno oo input-ka uu ka yimaado meel kala gedisan marka annaga intaas keliya ayaan aan hawsha ku leenahay hawsha waa hawsha annaga dhan markay timaado human rights waxa waaye waa wada leenahay soomaaliya dhanaa wada leh wasiirkii hore ee dastuurka dowladdii ku meelgaarka ahayd cabdiraxmaan xoos jibriil oo kulanka dooda ka hadlay ayaa waxa uu sharxay tacadiyadii ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ee ka dhacay gudaha dalka xuquuqda bini aadanka laba grubaa maanta ugu liitaanay middaan qabo fikradaan qabo soomaaliya waa marka ugu horeysa dumarka soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ku dhiban yihiin wadanka ama ha noqoto xag dhaqaale ama sida mataqaana loola dhaqmo ha noqdaan taas inaa xusuusataan horta mar midda kaleeto dadka kaleo ugu sii liito wadanka xagga la dhibaateeyo xuquuqdooda aada looga gudbo waxa waaye dadka naafada ah yacnii wadanko dhanaa dhibaataysan dadkii naafada aan ahayn yaa already dhibaato fara badan gaarsiistay ka waran marka waqtigaasaan ku jirno dadkii naafada ahaana oo aanan maanta haysanin wax protection ah labadaas baynaa xoog saartaanaan rajayn lahaa wakiilka soomaaliya u fadhiya xafiiska qaramada midoobay ee geneva yuusuf baribari oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dadaalada ay dowladda soomaaliya ugu jirto xuquuqul insaanka iyo howlaha xafiiskiisa uu ka qabto dhanka ilaalinta xuquuqul insaanka iyo waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan xafiiska ra-iisul wasaaraha u mahad celiyo sababtana waxa weeye waa markii ugu horeysa oo xukuumaddu ay ku tallaabsatay go-aan dhaxalgal ah kaasoo ah in bulshada rayidka ah lagala tashado qariyada hadda la dulmaray oo laga hadlay oo ah qariyadada sidii lagu ilaalin lahaa laguna horumarin lahaa xuquuqda insaanka soomaaliya ka jirtan haddii alla idmo sanadka 2015 soomaaliya waxay mari doontaa imtixaanka labaad ee universal periodic review hadduu alla idmo marka waxaanana laga dhowrayaa 111 talooyin ee dowladda aqbashay dhaqangelintooda cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel magaalada muqdisho